madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabi ayaa maanta furay kala fadhiga afaraad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana furitaanka munaasabadda kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku xeenka maamulka Hirshabeelle iyo guddoonka golaha wakiilada. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda. "Waxaan aad iyo aad maaragtay u bogaadinaynaa baarlamaanka inuu howlihiisa shaqo dib u bilaabay, maadaama lagu jiray maaragtay dib u xoreyn iyo maaragtay howlo badan lagu jiray, welina aysan ku joogin. Waxaa la rabaa mar labaad inay guntiga la sii dhuuqsado nimanka meelaha ay ku hirsan yihiin, inay maaragtay xukuumad madaxda ugu sarreysa iyo xukuumadda iyo macal baarlamaan iyo maamul gobol haddii uu yahay iyo bulshada odayaasha dhaqankaba aan loo kala herin." Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay kala fadhigii saddexaad oo ay kasoo gudbeen. "Kow, ansixinta golaha wasiirada ee xukuumadda ay noo soo gudbisay iyo barnaamijkeeda, dhammaystirka iyo ansixinta guddiyada baarlamaanka dowladda Hirshabeelle oo ka koobnaa 12 guddi, ansixinta miisaaniyaddii 2013-kii, ansixinta xeerka ciidanka booliska dowladda Hirshabeelle, ansixinta xeerka lagu dhisayo guddiga madax bannaan ee doorashada dowladda Hirshabeelle, ansixinta xeerka oo ansixinta degmooyinka labada degmo ay noo soo gudbiyeen xukuumadda oo kala ahayd degmada Gamboole iyo degmada Farlibaax." Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay. "Aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka dowladda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay furitaankan furitaankiisa kale ku weyn nabad iyo barwo, aqoon iyo bashbash ku gaara iyo dowladnimo Ilaahay ha laga dhigo. Qadirka argagixisada bariga Hirshabeelle waa lagala wada diray, bariga qoraxsi galbeedkana qabi uu noo yahay." Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, qeybna ay ka ahaayeen in dhaqaalaha ay bixiyaan bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle si wax loogu qabto, iyo ciribtirka kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo Hirshabeelle guulo muhiim ah ay ka gaartay. "Waxaa guula maanta in laga soo tago Muqdisho la tegaayo Feerfeer, iyo Muqdisho laga soo tagana Gaalkacyo la tegaayo. Ilaahay ayaa mahadaas iska leh abaabulkii bulshaweynta ku nool Hirshabeelle is abaabushay, ayaana lagu gaaray. Runta waa uga mahad celinaynaa dowladda dhexana dadaalkii iyo garab istaagii dhanka dagaalka, waa uga mahad celinayaa. Haddii aynan ciidamada xoogga qaybo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo bulshada Hirshabeelle iyo ciidamada Hirshabeelle guud ahaan la iskaashan, lama gaari lahayn guulahaas istaba joog ahe. Waxaan leeyahay cid kasta gacan ka geysatay waa uga mahad celinaynaa. Waqti ay qaadatay 2 sano 15 sano ay iyagu haysteen dalkaasi, dadkaasi dhibaato ku haayeen, dulleysanayeen, laakiin 2 sano ay nagu qaadatay anaguna inaan ka xurayno deegaanadii. Bariga Hirshabeelle wabiga ka bari waa xuraysan yahay, galbeedkana meel fiican uu joogaa. Waa uga mahad celinaa runtii abaabulka iyo hawsha ka bilaabatay galbeedkana, waa uga mahad celinayaa. Waxaana naga go'an meel ka mid ah 1 kiiloomitir ha ahaato 1 mitir sa ahaatee meel ka mid ah Hirshabeelle intay joogaana waa la dagaalaynaa, waana ka xuray doonaa Ilaahay idinkiis. Galbeedkaana isugu geyn doonaa xoogayn haddii ay raalli ka noqdo. Waa lagama maarmaan in dhaqaalaha kor loo qaado, lala shaqeeyo wasaaradda maaliyadda. Dowladan canshuur qaadan dowlad ma naqanayso. Mashaariic kasta ee dalkan ka fulayso dadaa soo aruuriyey, maahane wax sida roob cirka ka soo da'a, maahane canshuur dad laga soo aruuriyey waaye. Dhowr milyan mashruuc 3 milyan ha jiro, mid 4 milyan ha jiro, waa canshuur laga soo aruuriyey dad lamida dadka ku nool dowladda Hirshabeelle. Waxaa nagala rabaa in canshuurii la aruuriyo si ummadda loogu adeego." Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.